Sanadkii hore waxa aan baxday kelmad ah igaarkeygi farxaanow ka joog dhiiqa lugaha lagu gelinaya taasi uu shir jaraa'id ka sheegay madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud oo markaasi ka mid ahaa madaxda mucaaradka ma ahayn hadal kaftan iimaad looga gol lahaa wuxuu xasan sheekh ka hadlayay saraakiil ciidan oo lagu eedeeyey in ciidamada ay u horkacayaan ku milanka siyaasadda hadda xasan waa madaxweynaha dalka boqolka maalmood ee ugu horreysa waxaa laga filayaa inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka ciidanka haddaba maxaa la gudboon saraakiishii uu ku eedeeyey in siyaasadda ay ku milmeen isaga ma ka baaqsan doonaa in ciidanka ay sidaasi noqdaan inta uu xukunka hayo dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa isweydiinaya suurtagalnimada in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu dabagal ku samayn doono taliyaashii ciidamada ee horaan siyaasadda ku milmay ama in kale xasan sheekh wuxuu xilligaasi ka tirsanaa mucaaradka soomaaliya wuxuuna ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhaliili jirtay dowladda madaxweynaha xilka ka degaya maxamed cabdulaahi farmaajo xasan sheekh oo horaan ka mid ahaa mucaaradka soomaaliya ayaa waxaa si weyn loo hadal hayay digniin uu siiyey isaga oo si gaara ula hadlayay taliyaha haatan gobolka banaadir farxaan qaroole kaasoo markaasi uun xilka loo magacaabay kadib markii taliyihii ka horreeyey saadiq john uu kasoo horjeestay go'aamada muddo kororsiga ee xilligaasi madaxweyne farmaajo haddaba madaxweynaha cusub waxaa laga sugayaa marka uu dhisayo xukuumaddiisa inuu soo magacaabo taliyaasha ciidamada qaar iyo taliyaha ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka mid ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda soomaaliya ayaa yidhi uma malaynayo in ciidamada wax laga qaadi doono madaxweyne xasan sheekhna waxa uu khudbaddiisa ku sheegay aarsi ma jiri doono waxyaabo dabagalkooda muhiim ma ahan hadda waxaa loo baahan yahay in la isku keeno dadkii kala tegay marka horena waa in la soo dhisaa xukuumadda markaasi baa taliyaasha wax laga beddeli karaa wuxuu intaasi ku daray in taliyaasha ciidamada aanan dusha laga saari karin wax eed ah maadaama ay qaateen amarka madaxdooda taliyaashii hore uma malaynayo in eedda dusha laga saari karo waxay ahaayeen ciidan ama amar la siiyey oo qaatay amarka madaxweynahooda uma malaynayo in dabagal dheeraad ah lagu samayn doono ciidamada siyaasadda kul milmay waa in ciidamada isbeddel lagu sameeyo xuquuqdoodana la dhowro madaxweynaha la doortay qofka uu soo magacaabo waxa ay ku xiran tahay madaxweynaha dhaqankiisa haddii isaga ciidanka uu isticmaalo in uu al-shabaab kula dagaalamo iyo inuu waddanka ka xoreeyo ama dib u habeen lagu sameeyo ciidamada isaga dhaqankiisa ayaa laga arki doonaa laakiin ciidamada uma isticmaali doono dhanka siyaasadda madaxweyne xasan sheekh ayaa horey uga hadlay arrimaha ciidamada waxa uuna sheegay in ciidamada qaar aysan lahayn sharci ay ku dhisan yihiin ama waxyaabo kala duwan islamarkaana loo baahan yahay in dib u habeen lagu sameeyo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dalka waxaa gacanta ku haya ururka al-shabaab oo markasta weeraro iyo qaraxyo ka geysta gudaha magaalada muqdisho sanadkii hore waxa aan baxday kelmad ah igaarkeygii farxaanow ka joog dhiiqa lugaha lagu gelinaya taasi uu shir jaraa'id ka sheegay madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud oo markaasi ka mid ahaa madaxda mucaaradka ma ahayn hadal kaftan iimaad looga gol lahaa wuxuu xasan sheekh ka hadlayay saraakiil ciidan oo lagu eedeeyey in ciidamada ay u horkacayaan ku milanka siyaasadda hadda xasan waa madaxweynaha dalka boqolka maalmood ee ugu horreysa waxaa laga filayaa inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka ciidanka haddaba maxaa la gudboon saraakiishii uu ku eedeeyey in siyaasadda ay kul milmeen isaga ma ka baaqsan doonaa in ciidanka ay sidaasi noqdaan inta uu xukunka hayo dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa isweydiinaya suurtagalnimada in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu dabagal ku samayn doono taliyaashii ciidamada ee horaan siyaasadda kul milmay ama in kale xasan sheekh wuxuu xilligaasi ka tirsanaa mucaaradka soomaaliya wuxuuna ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhaliili jirtay dowladda madaxweynaha xilka ka degaya maxamed cabdulaahi farmaajo xasan sheekh oo horaan ka mid ahaa mucaaradka soomaaliya ayaa waxaa si weyn loo hadal hayay digniin uu siiyey isaga oo si gaara ula hadlayay taliyaha haatan gobolka banaadir farxaan qaroole kaasoo markaasi uun xilka loo magacaabay kadib markii taliyihii ka horreeyey saadiq john uu kasoo horjeestay go'aamada muddo kororsiga ee xilligaasi madaxweyne farmaajo haddaba madaxweynaha cusub waxaa laga sugayaa marka uu dhisayo xukuumaddiisa inuu soo magacaabo
taliyaasha ciidamada qaar iyo taliyaha ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Mid ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa yidhi uma malaynayo in ciidamada wax laga qaadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu khudbadiisa ku sheegay arsi ma jiri doono, waxyaabo dabagalkooda muhiim ma ahan, hadda waxaa loo baahan yahay in la isku keeno dadkii kala tagay, marka horena waa in la soo dhisaa xukuumadda, markaasi baa taliyaasha wax laga bedeli karaa. Wuxuu intaasi ku daray in taliyaasha ciidamada aanan dusha laga saari karin wax eed ah maadaama ay qaateen amarka madaxdooda. Taliyaashii hore uma malaynayo in eedda dusha laga saari karo, waxay ahaayeen ciidan ama amar la siiyey oo qaatay amarka madaxweynahooda. Uma malaynayo in dabagal dheeraad ah lagu sameyn doono ciidamada siyaasadda kul milmay, waa in ciidamada isbeddel lagu sameeyo, xuquuqdoodana la dhowro. Madaxweynaha la doortay, qofka uu soo magacaabo waxay ku xiran tahay madaxweynaha dhaqankiisa. Haddii isaga ciidanka uu isticmaalo in uu Al-Shabaab kula dagaalamo iyo inuu waddanka ka xoreeyo ama dib u habeen lagu sameeyo ciidamada, isaga dhaqankiisa ayaa laga arki doonaa. Laakiin ciidamada uma isticmaali doono dhanka siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey uga hadlay arrimaha ciidamada, waxa uuna sheegay in ciidamada qaar aysan lahayn sharci ay ku dhisan yihiin ama waxyaabo kala duwan, islamarkaana loo baahan yahay in dib u habeen lagu sameeyo. Qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dalka waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab oo markasta weeraro iyo qaraxyo ka geysta gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqa lagugu bedelo la yiri, maxaa lagu sameeyey? Waryaa hooy farxaanow dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul, god qodan oo wasaqa ku jirtaa lugaha lagu geliyo ha gelin, maandhow gacal iyo ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay 30 sano 40 sano 50 sano horla cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree qolka dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha maxamed cabdullahi farmaajo iska male darajada, maxaanku yidhahday kii kale xuu ahay xijaar iska male darajada, darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan horeu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogtay meesheedii maaha. Ha ku dhumin wadadaas. General Odowa waa la leeyahay militariga lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa kanaa laga keenaa. Generaalow Odowaayow wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha.